nin faqiira ayaa waxa uu soo galay mid ka mid ah farmasiyada. Waxa uu siiyey durbadiiba warqaddii dawo-sheegta ahayd mid ka mid ah dhakhaatiirtii joogtay. Isna waxa uu u sheegay qiimaha lacagta dawaduna aad ayuu u weynaa. Ninkii waa uu murugooday, laakiin haweenaydii farmasiga lahayd ayaa wiilkii u yeedhay. Isna markii uu la hadlay gabadhii farmasiga lahayd ayuu wuxuu u yeedhay ninkii faqiirka ahaa, wuxuuna ku yidhi, waxaad tahay loo shaqeeyaha lambarka 5,000aad, waxaadna ku guulaysatay 2 jibaar qiimaha dawada aad doonayso. Ma dawada ayaannu ku siinaa oo inta soo hadhayna dawo ayaannu kugu siinaa, mise lacagtaada ayaad gacanta ku qaadanaysaa? Ninkii ayaa aad u farxay, waxaana uu ninkii ugu jawaabay farmasiga joogay dhakhtarka ahaa, dooni maayo waxaan ka ahayn dawada aan gabadhayda ku daweynayo, gabadhaydaasoo iyaduna mar walba xanuun la ooyeysa. Ilaahayna idinka khayr ha idin siiyo. Markii uu ninkii miskiinka ahaa ka baxay farmasigii, ayaa wiilkii farmasiga joogay dhakhtarka ahaa wuxuu ku yidhi haweenaydii, markani waa markii 5aad ee aad bixinayso lacag dawo, masaakiinna aad siinayso. Waa maxay danta aad ka leedahay? Waa ay dhoolla caddaysay gabadhii, waxayna ugu jawaabtay, arrinkani waa wixii uu nebiguna amray, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka noqda danta walaalkiisa, ilaahayna isaga waxa uu u noqdaa dantiisa. Qofka ka roga qof walaalkiisa culaysna, ilaahay qiyaamaha culeysyada faraha badan ee jira ayuu isaga ka rogaa. Qofka astura qof muslimana, ilaahay qiyaamaha waa asturaa. Markeeda labaadna, anigu waxaan celinayaa arrin wanaagsan oo uu ii sameeyey mid ka mid ah fuqarada. Markii uu aabbahay dhintay ee aan ahaa sanadkii 2aad ee aan farmakolojiga dhiganayay, waxa aan aaday adeerkaygii hantiilaha ahaa si ay ii caawiyaan aniga iyo qoyskaygaba, si marka aan jaamacadda ka baxo aan ugu celiyo wixii ay i tareen. Ileen adeerkay oo bakhiil ahaa aawadiis madaxa unbuu ruxay, mana aanan garanin inuu doonayo inuu i caawiyo iyo in kale. Ayaamo yar kadib, waxaa noo iman jiray cunto kariyihii adeerkay oo lacag badan sida, isaga oo markaa ii sheegaya in adeerkay noo soo diray isaga, welibana uu ballan qaaday adeerkay inuu bil walba noo soo dirayo lacag intan la eg si aan jaamacadda ugu dhammaysto. Waxa uu ahaa ninkan cuntada u kariya adeerkay muddo 4 sano ah, bil kasta mid noo keena lacagtaas, ilaa aan ka baxay jaamacaddii. Maalintii dambe ayaa waxaan aaday adeerkay si aan ugu mahad celiyo, una celiyo wax alla wixii uu na soo taray. Si la yaab leh ayuu ii fiiriyey, waxaana uu igu yidhi, dhib ma leh inaad si xun ii eegto maanta. Markaasi ayaan fahmay in ninka cunto kariyaha ahi mushaharkiisa badh uu noo keeni jiray, isna uu ku kaaftoomi jiray isaga iyo qoyskiisu badhka kale. Maalintaas laga bilaabo, ilaahay ayaan waxaan ka codsaday inuu hanti i siiyo aan uga abaalgudo qof kasta oo miskiin ah. Ilaahay baana mahad leh maadaama uu arrinkaasi waafajiyey. Ninkii dhallinyarada ahaa markii labadaa qiso gabadhu u sheegtay ayuu ku celiyey su'aal, oo mee dabaaqii ama cunto kariyihii isagase ma u abaalgudday? Waxayna marwadii ugu jawaabtay, waxa uu ahaa nin isla weyn ilaa heer aan la sifayn karin. Laakiin ninkayga ayaa maalin maalmaha ka mida moodsiiyey in bangi ka mida bunuugta waddanku uu kafaalo qaaday alaabtii guriga gabadhiisa ay ku guursanaysay. Annaguna alaabtaasi ayaannu u gadnay oo lacagteeda ka bixinay. Laakiin adduunyada alaabta taalloo dhan haddaan isaga siiyo iyo carruurtiisa uma abaalgudin.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. haddaba daawade haddii aad ka heshay muuqaalkan fadlan subscribe saar si aan u soo badino muuqaalada noocan oo kale ah. mahadsanid.